ciidamada qaranka ee kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa maanta dhoolatus ballaaran ku soo bandhigay garoonka Dala Stadium ee magaalada Ceyrigaab, kaasi oo ugu diyaar garoobayeen xuska 18ka Mey ee maalmaha kooban ee ka hadheen. Ciidamadan oo ka koobnaa ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ee Mareyniska ayaa waxay halkaasi shalaan sharaf ku siiyeen taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Faarax Maxamed Shire iyo sidoo kale taliyaha kala duwan ee gobolka Sanaag ee halkaas ku sugnaa. Kadib markii uu soo dhamaaday dhoolatuska, sina waxa warbaahinta halkaasii kala hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Faarax Maxamed Mire oo ka warbixiyay sida ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18ka May. Maanta ay tahay 14kii May, waa maalintii ugu dambeysay ee tijaabooyinka aanu sameynaynay diyaar garowga loo sameynayay 18ka May. Waxa maanta ka qayb galay ciidanka asluubta, ciidanka buliiska, marinada iyo ciidamada qaranka. Si fiican baa loo sameeyey. Waxaanu doonaynaa maalinta 18ka May sidaasi ka qorax badan inaanu sameyno. Ciidanka waxaan u qaybinaynaa qaar ahaan ciidamada qaranka, dhar baan u qaybinaynaa iyo qorax badan sidan ka qorax badan bay soo marayaan. Waxaanu rajaynaynaa insha allah maalinta 18ka in sidaasi ka fiican aanu sameyno. عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي عرقابو.